سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كشاكنا <سؤال> قد بضع وريا وعلى لديكاين عريدك وحاو قد حسن الشيخ او يتوب يوكو كيرار اياه افكي لكا قفلي قبرنه سي دقنبا هالكي لكو قطري قور تصور ديگانه مانا امي ديالاي غرشا قلي دونو dhosboqyo iyo aarandoofaaro iska soo madoobeeyey caynabe iyo laas ciidle boorama oo yeelatay waddo laba haada iyo burco ay ku haysato caasimadii labaad ururka daaqsatada afrika oo uu shiru ku soo dhammaaday arta sababa dhallinyaro iyo waayeeldha salaalaqye lugaya oo kasoo horjeestay heshiiskii badda somalilan oo ku biiraysa dalalka barwaaqa sooranka iyo ustraeeliya oo aqoonsi kula diidaysa gafur culusta amisom oo ka mid jallaabatay sagaal sadhig oo dhaca koonfurta soomaaliya erdogan oo u dalaaginaya sidan iyo dalka masar doobadkii ku qamaamayay maraykanka oo laga dhiga in jiifta iyo in joogtaa iyo weliba baakistan iyo eran oo loo kala maara iyo daaqad la yahay dawladda ugrain ayaa joogtaysay weerarada ay fulinayaan fiid meerahan duuliyaha lahayn kuwaasoo ay ku halgaadayaan xarumaha ambalinka ee la weliyo xukuumadda moskow dhahaartii maanta <repanic> ahayd ayaa xukuumadda kiyev dabra weerar u adeegsatay comadayaasha iswada ku ekaysay minawaarada iyo baanheegyada <repanic> ruushka ee ku sugan badda madow iyo cawaankeeda kaasoo haanta gadowgeeda soo saarayn dib loo riixo ciidamada badda ceelka moskow tallaabadan ayaa sidoo kale xukuumada hebelka i dilandilqa u ogolaanaysa inay kordhiso dhoofinta hadhuudhka masegada galeyda misirka iyo isilhaamba midhaha kala duwan ee dalka yugrein ka soo goca iyadoo marin doonta dekedaha iyo haabooyinka ku yaalla gobollada koonfureed ee dalka ukrein maadaama ay haatan majaasi ka baxaraariyeen ciidamadii ruushka ee gowdiiday ciidamada badaha dalka ruushanka ayaa haatan sheegay indooyada iyo weliba duulaamada kaga imanayaa sidan iyo kiyef ay iminka fara kabax yihiin kuwaasoo halisku noqon kara bay dhaheen beedqabka nabadgelyada iyo degenaanshaha maraakiibta ruushka ee haaba iyo agaha bedda madow iyo goobaha ay ku jiraan iyaguna ciidamada wardoonka iyo xuuraanka reeraha ruush layidhi ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya inay yukrein liishaantay diyaaradii ay saarnaayeen afar iyo toddobaatanka of ee madaxa madow kuwaaso ay ku jireen shan iyo lixdan xidhane oo yukreiniyiina taasoo dhowaan ku shubbeeshay gobolka bilgorod ee dalka ruushka muuqaalada ayaa laga dheehanaya labada gantaal oo ay ciidamada yukreinka ka soo rideen meeli dhow meeshii ay fiidmeertani ku belashay

baaliglada la caynadda ah ee igad inay intii taagtooda ah ay wax kala qabtaan baahiyaadkooda iyo waxyaalaha takhalka iyo weliba margaagta ku noqday وحيت المامان إن أي أشي القبان سدي لوسو عن لها ضاقي عوسكي ديرتي شلبكي شيرنكي شمبيعي شذيركي شيعي شنوغي شيغدي غمبوركي جراسكي ججبوتكي جمشاجي جبكي جمرتي قيد قابكي قيد قواحي قحركي قرر قواحي قلانقشي قرانتي قدوغي قرعي قنصحي قيدركي حقركي حنكي يدي حضيقي xaqaqaridii <gallity>, qabadii xamartii xiggii xejigii xanankii sarmaantii saarkii sogsogtii syuk salamacdii sabansabdhadii sifaarkii saddexadii dhalooshii dhuyucii dhafaruurtii dhamastii dhuurtii dhilowyahankii dharjidii niddi, dhidinkii dhebigii dhuumoodkii dhosogii dhufeecadii diqowgii dureemmadii daraygii dixidii duurkii dumaagii danyadii daristii maadhii maajeentii maraagii midhcaanyadii muuskii meygaaggii midhihii maxoggii mirimiridii bisiqii baldhoolihii baadkii birihii berdihii bulumbulkii yaaqii yugubkii iyo weliba yamayskii weli halkaa aad nagala socotaan waa tar t v waxaa meelo ka mid a gobollada sool iyo saaxil gaar ahaanna deegaamada caynaba iyo laasciidla lagu arkaayay dad lasoo ururiya oo isugu jira hargoo saamo dhuu xantaa tuluq xanta saaxayeesh geelkiis qanaabac aaran doofaaro iyo weliba dhasmaqyo kuwaasoo ku baaqaya inay taageersan yihin ninka layidhahdo hebelkay khayraya oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan duulkan ayaa itaalbaaska sheegay inay daba aluuban yihiin xildhibaankaasi isla jeerkaasna ay doonayaan in la fuliyo waxyaalihuu dhowaan ninkaasi kala sara kacay madalbowd ah ama barina halkaas ou aflagaado iyo meelka dhec ugu geystay taliyaha ciidamada xuuraanka iyo dabgalka somalilan hebelka ikheyreeye ayaa xilligaasi sheegay in taliyaha ciidamada wardoonka somalilan uu yahay nin dadkaa ku soo xixidha waxaan sakaaro ka biidsan

qolyahan uu isku soo abaabulay xildhibaan mustafa khayreeye ayaa isusoo taagtaagay deegaamada laasciidle iyo caynaba oo ay dembaabaan beelaha uu ka soo jeedo xildhibaankan aalaaba waxa xun ee xil kale la daba jabacsanaya taliyaha ciidamada xuuraanka iyo dabgalka somalilan dadkan ayaa sidoo kale soo jeediyey in dhug loo yeesho hadallada ka soo yeedha hebelkay khayreeye kaasoo ay ku seemiyeen mid aana helseegin waxay sidoo kale xukuumadda madaxweyne bidixi ku wargeliyeen inay weelayso dabuubaha hebelkay khayr eey isla jeerkaasna ay dadka kale uga dhega nuglaato maadaama bay dhen oo uu yahay xildhibaanka keliya ee u heelan dadkiisa dalkiisa iyo guud ahaanba qaranka somalilan waxaa iyagana la dheehanayay dowladda hoose ee magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal oo bartamaha magaaladaasi ka hirgelisay dhabo dalandool ah taasoo la sheegay inay ku wareegayso magaalada boorame iyo intasa jidkan ayaa la sheegay inuu dhan yahay saddex adhifo foysku xexelisa halkaasoo la arkayay dowladda hoose ee ceelka boorame majaasi ku gesangeylaysa woxooga idaamuriyo madoobeyna waxaa halkaasi ku sugnaa duqaa degmada boorame xogayaha degmada boorama iyo weliba dhammaanba maamulka dowladda hoose ee degmadaasi kuwaasoo ku baaqayey bulshada <muchas> dadweynaha ganacsatada iyo xoolodhaqatada degmada boram ee xarunta gobolka awdel inay ka qayb qaataan wanaajinta hagaajinta hayeytida haaneedka haybadda hanaaninta habaynta hilaadinta harbaynta iyo wixii raaca ee waddadaasi u baahan tahay waxay sheegeen in dadkaa ku dhaqan <muchas> ceelka borame looga fadhiyo sida ay u garab joogsan lahaayeen maamulka degmada borame iyo dowladda hoose degmadaasi kuwaasoo ay sheegeen inay haatan diyaaru yihiin waxqabado hor leh iyo weliba curashooyin taag iyo mar leh oo lagu horumarinayo ama lagu hinjinayo sidoo kalena lagu bilayo bartamaha baallaha barbarada bowdka barxadaha bannaanada boholaha busaanbusiyada iyo weliba barqimaha degmada borame ee magaala madaxda gobolka awdal

xasan sheekh ayaa ka hadlay kala taantoogga siyaasadeed ama diblomaasi ee soo kala dhex galay dowladda itoobiya gaar ahaan markii hargeysa iyo adisawba isku afkarteen sidii laysu weydaarsan lahaa aqoonsi la siiyo somalilan iyo fadhiisan ciidan oo lamaageero xukuumadda ra-iisal wasaare abi madaxweynaha soomaaliya ayaa ku dheeraaday damaca iyo doonista itoobiya ee ku ogogaley xeebaha soomaalida isagoo arrintaa ku seebiyey mid la mid a qorshihii ay dowladda ruushku iskaga kala riday gobolka krymiya oou gebiahaanba mahoobiyey wuxuu intaa ku biiriyey inuu abiy axmed qoobinayo arin lugta lugteediiya oo uu ku qabsado deegaamo hor leh oo ay dembaabto soomaalidu si la mid ah daaqdagga xukuumadda mooska ee gudaha dalka ukrain wuxuuuu sheegay in isafkaradkii hargeysa iyo addisababa u egyahay xaalada ay maanta ku jiraan ruushka iyo yukrain warbaahinta care edeeg ayaa aad u tooctoocinaysa ujeedka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud isu dul saaray arrinta ethoobiya iyo xaalada ka taagan yukrain intaa wuxuu ku biiriyey inaanay gebiahaanba etoobiya amintan taagu haynin sida ay u dhisan lahayd saldhig ciidan iyo haabooyin ganacsi oo ay wax kala soo degaan wuxuu tibaaxay inay taa beddelkeeda yaahinayso dhul ay ka buuxsato labada gacmood maadaama u damaceedu kasii qoto dheer yahay sida la moodayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa gaballa ka caddeeyay in dowlada waaweyne dabada ka turbaadhinayaan doonista etoobiya ee dekadaha soomaalida kuwaasoo ku jira buu yidhi isagaanu iska saarnay daha dabadiisa مركلة وحاو مدحوين حاسن شيخ أربع كولا يدي ديغان يدى دام برياشينا وكوسف بيين أيهين قار مركب يلوي اللي ويدي سنة يوكو كينا يوحوكا يعاد راه تاسو كان ديغان كيدادكا غرو مضا يهاو كما لقبورين يقارات دا بلاكو مقاني يجاشي لغا سوغا يو dhinaca kale dadka degan degaanka lughay ayaa la sheegaya inay kacsan yihiin iyadoo agahaasi lagu sii daadguraynayo ciidamo kale duwan oo wax ka qabta hiirtaanyada iyo larka ay iskicisay arrintaa ka timi is-afgaradki hargeysa iyo adisoob ee ka dhacay gudaha dalka etoobiya dhalaartii maantahayd waxaa meel isa soo taagtaagay waayeel iyo dhallinyaro isku dhafan oo kasoo horjeeda gemiyahaanba heshiiskaasi kuwaasoo wacad ku maray inaanay qaadan doonin waxay la humbaalaynayso xukuumadda madaxweyne biici

waxaa laga doonayaa afar iyo toban kun oo doolar inkasta oo shan kun oo doolar ay soo bixiyeen dad soomaaliyeed waxaana hadda ka dhiman sagaal kun oo waraaqaha mareykaana haddaba hadal ha ama lagama buuxisha wixii jir dameeraa ku yaalo hama dubaaxsha waxaa laga cudsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadhaa caarka ahee soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo iyadao qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo talefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda